بسم الله الرحمن الرحيم قصداً وقصد ولكن شيخ خالد الراشد وكسوري يميد كم إذا عجل ديسة السوق كور رمي نين أو إلهي سبحانه وتعالى وكما الناس تتوبة إيا سببتي وأتوبت كاني مركي أين أرقني أهمية دا أي أولي دهي ولا لهن سوماليات أيام وحان جعلستي إنان أسوق بنه قصداً وحي كساب سنتهي سالم اندولي عقولي وحانا كهد لي موضوع عيسى أبيه wuxuu yiri waxaan ahaa sodon jir markii ay xaaskay ugu dhashay wiilkii ugu horeeyay caruurteeda wali waan xasuustaa habeenka waxaan kula caweynayay niman aan saaxiibannahay meel aan wada fariisano oo ku sheekeysano salbacaad ah waxay ahayd caweyn ay ka buuxda hadal maran oo faaruq ah aan macno lahayn bal xan iyo faallooyin xaaraan ah iyo xikmad darro waxaan ahaa aniga mid badi ku qosliya ee ugu dheereeya xamashada dadka iyo xifaaleyntooda iyagoo intaas qoslaya waxaan xasuustaa habeen habeenkaas inaan aad iyo aad uga qosliyay waxaan aad ugu fiicnaa jilada dadka kale waxaana awooday inaan bedelo codkayga si uu ugu ceed ekaado qofkii aan doonaya inaan jilo jees jees ahaan haya waxaan ka dhigan jiray dheel iyo jees jeeskan iyo kaasi cidana igama nabadgelin xitaa saaxiibaday waxay dadka qaar bilaabeen inay iga fogaadaan si ay uga nabadgalaan carabkayga waxaan xasuustaa inaan habeenkaasi ku dheelayay abshir indhoole oo ahaa maskiin tuugsada suuqa waxaana ka darneed taa inaan u dhigo jilaafo markaasuu turaanturooday oo dhacay isagoo yaaban aan garanayn waxa uu yidhaahdo markaasaan la dhacay qosol laga maqlay seeladii oo dhan waxaan u laabtay gurigaygii sida caadada ahayd goor dambe waxaana la kulmay xaaskaygii oo isugeysa waxay ku sugnayd xaalad lagu naxo waxay ku tiri cod murugaysan raashidow xaggee jirtay waxaan eray anigoo ku dheeldheelaya xidiga maaris dabcan waxaan la caweynayay asxaabteydii waxaa ka muuqday xaaskayga daal iyo diif waxay tiri iyadoo ay ka qobanayaan in dhaheeda ilmo raashid waan xanuunsanayaa waxaana ihaysa fool waan dhali rabaa waxaa ku soo dhacay ilin dhabankeeda waxaan dareemay inaan dayacay reerkaygii waxay ahayd inaan daryeelo oo iska yaraya dabad wareegga iyo dibjirnimada weliba iyadoo ku jirta bishii sagaalaad waxaan u qaaday cisbitaalka si deg deg ah waxaa la geliyey qolka lagu dhaliyo xaamilooyinka waxay foolanaysay oo dareemaysay xanuunka foosha saacado badan waxaan sugaba dhalmadeeda oo ku sabro sugitaanka waxaa cuslaaday dhalideedii ilaa aan daalay markaasaan waxaan aaday gurigii waxaana uga tegay qoladii isbitaalka nambarka taleefoonkeyga inay isoo wacaan marka ay dhasho saacad kadib bay isoo waceen waxayna igu bishaareeyeen dhalashada saalim waxaan durba aaday isbitaalkii markii aan weydiiyey qolkeeda waxay iga dalbeen inaan u tago marka hore dhakhtaradii ka dhalisay xaaskayga waxaan idhi dhakhtar ma almuhiim anigu waxaan rabaa inaan arko wiilkayga saalim waxay yidhaahdeen marka hore u tag dhakhtaradda waxaan u galay dhakhtaradii waxay yari ka hadashay musiibadaha iyo ku raalli ahaanshada qadarka ilaahay dabeeto waxay tiri wiilkaagu waxaa ah xumaansho xagga indhihiisa waxaana muuqata inuu indhala yahay oo wax arkayn waxaan hoos u dhigay madaxaygii anigoo ka hortegaya ilmo ku soo istaagtay indhahaygii waxaan soo xasuustay abshir indhoole iyo sidii aan u galay sidaas aad wax u gasho baa lagu galaa waxaa iga soo bixi waayey hadalkii waan garan waayey waxaan idhaahdo kadib waxaan soo xasuustay xaaskaygii iyo wiilkaygii markaasaan waxaan uga mahad celiyey dhakhtaraddii wanaageeda waxaana u soo baxay inaan arko xaaskayga ma murugoon xaaskayga waxay ku raalli ahayd qadarka iyo qadaha ilaahay waxay ahayd raalliyad waxay in badan igu waanan jirtay inaan iska daayo ku dheeldheelidda iyo ku jeesjeeska dadka waxay in badan ku celcelin jirtay haxaman oo waxaa ka sheegin dadka.
وحن كسو بحني عسبتالك وحن نوذن اللي جركين سالم رون أهانتي دن أمقلي جرين وحو حقايقا كاها سيدا إنو سن قريقا بنقولان نولين مركي آد وويو وحن أعرض جري قول كفاليقا سيان وسيحضة حاس كايقا سي آد بي أدر يلي جرتي أو أجعليد أني قو سي إنك سو آن نعبين حدنا واسكو كري وايي إنان جعلاده ووين هذا سالم وحنا بالله إنه قرقرته قرقرة شدي سنة وحي لهذا لياب واسنة جرس ذي وحنا اسكت ذي إنه صعدة مركول لبجرنا غذي وحنا نوصل بحي إنه يصدق كلا عقول يهي وان يقصي عصلا ذي نفت إذا وحي إذا شحاس كي إسق كذا بو عمر إيا خالد وحتى جسنوين ووين هذا سالم صدق كلا أي وين هذا ولا له عمر إيا خالد ما جعلان جرين فلقة قرقة وحان بدل لا سو عوين جري اصحابتي دي باررك اي مقايضها دب اهان وحانها وحا اي كو ديل ديلان او كو ماديستان ان كستو ان موديي انان انيغو ايغا كو ديل ديلايو او كو ماديستو كما اي نقوسن حاس كايغا وان انتيدا وحي مر والبا ايغو دعين جتي هنون ايو وناك سنان كما عرون جرين دقن كايغو حن الى هبس اي بري جرتي وحاس مروغا قلين جري وحبضن مركا اي اركتو سيدا أن أفقي يا سالم أو أسو دوي ولا له خالد إي عمر سالم وأوين هذا وحانا إي كردي همي حقي ساعة ما أن ديدين مركي أي حاس كيغا يقعد ستي إن أن كسو قرى سالم دكسيغا وحلو قبرا دثك النافضة ما دريمين تقست سندها ما المهيغا وحي أهايين اسكو مد شقو هردو عنتين إي عوين ما لنجمعة وحان صوتو سيشان ساع صبح نمو وحاي هاد حقا يغور هوري وحان لها عزومات قداء وان ميرتي او لبستي دركيجي او مرسدي برفون او دمعي انان بحو وحان سي مري قول كيفا ديغا قريغا وحان اي هاكي موقال كسالم وحو او اينا يسم مرغا اي تيران يالله وان مركي اي غور ريسي او آن اركو او اسو جيستو دانا يا سالم او اينا يتن اي يرانتي سي taban saro baa tagtay sidaas uma dhogan waxaan isku dayay inaan isma weysiyo waan sakari waayay waxaan maqlayay isagoo u yeeray hooyadii anigoo ku jira qolka waan eegay oo u dhawaaday waxaan iri Saalim maxaad u ooyaysaa markii uu maqlay codkaygii wuxuu joojiyay oo hintii markii uu dareemay dhawaanshahayga wuxuu bilaabay inuu labadiisi gacmood ay yar yara uu ku taabtaabsado hareerihiisa talow maxaa ku dhacay waxaan ogaaday inuu isku dayayo inuu iga dheeraado oo qolkiisa aado waa sida inuu ileeyahay ma hadda un baadi dareentay oo ay xasuusatay xaggee jirtay 10 sanoena dhaafay waan raacay wuuna diiday inuu ii sheego waxa ka oohiyay waxaan u muujiyay nuglaan iyo naxariis wuxuu bilaabay inuu ii sheego sababta oohintiisa anigoo dhageysanaya oo dhugsiinaya ma garanaysaan waxa ka oohiyay waxa ka oohiyay waxaa ka soo daahay walaalkii Umar ee geen jiray masjidka waana maalin jumca wuxuu ka cabsaday inuu san meel ka helin safka hore taasoo aad ugu cuslaatay wuxuu u dhawaaqay Umar wuxuu u dhawaaqay hooyadii laakiin Saciidna ma maqlin markaas uu ooyay oo ooyay waxaan eegay ilmada ka soo qubanaysay indhahiisa aragala ah waan kari waayay inaan dhageysto intii hartay hadalkiisa waan aamusay oo iri ma taas baad la ooyday Saalimo wuxuu yiri haa waxaan iska iloobay asxaabtaydii iyo cazumaadii waxaan iri Saalim ha murugoon ma garanaysa ayaa kuu kaxeynaya masjidka maanta wuxuu yiri dabcan Cumar laakiinse wuu iga soo daahay mar walibana waa iga soo daaha waxaan iri maye anigabaa ku kaxeynaya wuu yaabay Saalim wayla noqon weyday ma rumaysan wuxuu mooday inaan ku dheeldheelayo markaasuu ilmo qubay oo sii ooyay waxaan ku tiray ilmadiisii gacantayda oo soo qabtay gacanta waxaan damcay inaan ku gaarsiiyo gaarigayga masjidka waase iga diiday wuxuu yiri masjidka waa dhow yahay waxaan doonayaa inaan u socdo si Allah igu qoray ajar iyo xasanaad haayo wallahi sidaas buu igu yiri ma xusuusta goor ma igu dambeysay masjid aan galo iyo goor aan u sujiido alla weyna jalla wacala laakiin sawa markii igu horreysay aan iska dareema cabsi iyo baqdin iyo qoomamo wixii aan ku gabood falay sannadihii tagay oo idil
waxaa ka buuxay masjidka dad tukanaya, laakiinse waxaan ka helnay meel safka hore. Waxaan wada dhegaysanay khudbaddii Jumcaha, wuxuuna ku tukaday Saalim dhinacayga, maye aniga ayaa ku tukaday dhinaciisa. Markii salaadii la bogay, wuxuu Saalim iga codsaday mushaf Qur'aan. Waan la yaabay, oo miyuu akhrin karaa Qur'aanka isagoo indhoola ah? Waxaan damcay inaan ka yeelin, laakiinse waan u soo qaaday si aan wax u yeelin dareenkiisa. Waxaan siiyey mushafkii, wuxuu iga codsaday inaan u furo mushafka oo u soo saaro suuradda Alkahf. Waxaan ka dhex raadiyaba mushafka oo doon doona ilaa aan helay. Goorma aniga igu dambaysay mushaf aan akhriyo? Goorma igu dambaysay mushaf aan kala furo? Wuxuu iga qaaday mushafkii oo dhigay hortiisa, wuxuuna bilaabay inuu akhriyo suuradda indhihiisa oo xiran. Yaa Allah, mise wuxuu xafisan yahay suuradda Alkahf oo dhan, oo ku akhrinayaa cod ciddii dhegaysataa ay jareecyo qabanayso jirkiisa, oo ka ilmeynaysa indhihiisa cod macaan, luuq wanaagsan, qiraa'a heer sare ah oo suuban. Markaasaan isku xishooday oo soo qaatay anna mushaf. Waxaan ka dareemay ruxasho xubnaha jirkayga. Waan akhriyay mushafkii oo aan akhriyey. Waxaan ka baryay Allaah inuu ii dambi dhaafo oo i hanuuniya. Waan iscelin kari waayey. Waxaan bilaabay inaan u ooyo sidii ilma yaro kale. Dadkii qaar waxay weli joogaan masjidka iyagoo tukanaya salaad sunna ah. Waan ka xishooday. Waxaan isku dayay inaan qariyo oohintayda. Waxay isu beddeshay oohintii taah iyo tiiraanyo, murugo iyo ciil. Waxaan ku soo baraarugay Saalim oo gacmihiisa yar iiga tiraya ilmada. Saalim, waan isku duubay, waan eegay, waxaan hoos u iri, wallee adigu ma indhala'id, ee waa aniga indhoolaha markii aan iska dabagalay rag faasiqiina aan ilaahay aqoon oo ii wada naar. Waxaan u laabanay gurigii. Waxay xaaskayga ka walwalsanayd Saalim, laakiinse walwalkeedii wuxuu isu beddelay ilmo farxad iyo reen reyn markii ay ogaatay inaan la soo tukaday Saalim. Laga bilaabay maalintaasi igama tegin salaad jamaaco. Waxaan ka xari goostay saaxiibadeydii xumaa. Waxaan yeeshay saaxiibo wanaagsan aan isku barannay masjidka. Waxaan la dhadhamiyey iyaga macaanka iimaanka. Waxaan bilaabay inaan xaadiro duruusta cilmiga. Waxaan bilaabay inaan ku tukado salaadaha faralka ah jamaaca ahaan masjidka safka hore. Waxaan bilaabay inaan tukado sunnooyinka rawaatibta ah 2 rakac oo sunna ah ka hor salaada fajarka, 2 rakac oo sunna ah salaada duhur horteed, iyo 2 rakac oo sunna ah salaada duhur kadib, 2 rakac oo sunna ah salaada maqribka kadib, iyo 2 rakac oo sunna ah salaada cishaha kadib. Waxaan joogto u tukan jiray salaada witirka 2 rakacood oo wada jira oo gaar ah, iyo 1 rakac aan kaga dhiga witir. Waxaan bilaabay inaan dhammeeyo akhrinta Qur'aanka mar iyo ka badan bishii, ku wardiyo xuska Ilaahay. Waa intaasoo Ilaahay ii dhaafa dadkii aan xaman jiray oo ku jeesjeesi jiray. Waxaan bilaabay inaan baari u ahaado waalidkay oo xiriiriya qaraabadayda, oo siyaarto culimada iyo dalabada cilmiga, inaan wanaajiyo dariskay, inaan sooma maalmaha Isniinaha iyo Khamiisahaba, iyo maalmaha caddaanka ee bilaha Islaamka 13-ka, 14-ka iyo 15-ka ee bil kasta ee Hijriga.